majirto wax wacyi gelin la yiraahdo majirto wax kaara oo cidi qaadanaysa way yarihiin waa maalintiba wax qaata meelaha 20 qof 30 qof ayaa qaata diiwaangelinta qaadashada kaarka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Gabiilay ee xarunta gobolka Gabiilay ayaan le maxamed cali oo kamid ah dhalinyarada gobolka Gabiilay sidoo kale inta badan kamid ah dhalinyarada ka hadla arrimaha bulshada ayaa sheegay in sanadkan ay wacyigelinta qaadashada kaarka cod bixintu ay aad u yartahay isla markaana aanay goobaha jirin dad badan oo qaadanaya kaarka cod bixinta doorashooyinka waxa uu soo jeediyay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee Gabiilay iyo komishanka doorashooyinka in la kordhiyo wacyigelinta qaadashada kaarka cod bixinta si ay bulshadu uga faa'iideysato muddada kooban ee ay socoto qaadashada kaarka cod bixinta doorashooyinka magaalada Gabiilay waxa amba gobolka Gabiilay waxa ka socotay maalmihii u dambeeyay kaar qaadashadii waxa weeyaan sidaynu wada ogsoonahay waqtigii hore ee kaarka la qaadanay aan xayada diwaan la diwaangelinayay dad waxaan hore u sheegnay in ayna jirin oo ay yareed gobolkan Gabiilay marka la eego wadanka qaybi ee goboladiisa marka la eego waxa jirtay inaan kaarka aan la qaadan sababo jiray awgood kuwaas oo aanu TV-yada la wadaagnay waqtigii balse aanu xarig iyo cadaad kala kulanay maanta oo la qaadanayo kaarkii waqtiga la galay diiwaangelintiisa maantana waa isla sidii oo kale ma jirto wax wacyigelin la yiraahdo ma jirto wax kaara oo cidi qaadanaysa way yarihiin waa maalintiiba wax qaata meelaha 20 qof 30 qof ayaa qaata dhibta jirtaana waa la wada ogsoon yahay gobolkan dhibta jirtaana maaha wax kale waa xaalad ay cidda ka mas'uuliyey ay ugu talagashay hawsha sidaa awgeed waxaan ku xiiqno iyo wax la iska weydiiyo midna maaha waayo ciddii mas-uulka ka ahayd waxaan ayaa sidan macnihii u gashay sidaa awgeed waxa weeyaan inta yar gobolka Gabiilay dadka ku nool waxaan kula dardaarmaynaa intii qaadatay ee isdiiwaangelisay bal inay kaarkan ay soo doontaan intaan kula dardaarmaynaa waa intaa ee ay garan lahayn ciddii ka mas-uulka ahayd sidii ay wax ugu sheegi lahaayeen komishankan horto hal caqabad ba haysataa caqabada haysataa waxa weeyaan ma jirto cid gobolkan lagala xiriira dee waa macnihii waa aad bay iska liidataa hadday wacyigelin tahay cidima oga waad arkaysay waxa halkan inaga hor yimid dad raadinayay goobaha kaarka laga qaadanayo waynu tilmaanay macnihii waxaan jirin cid aanba wacyigelin u faahfaahisa haw maxayday saddexdan goobood ee magaalada ku yaala cid u faahfaahisa ayaan jirin way yartahay laba gaari baa socda gelinka dambena ma shaqeeyaanba way iska wada fadhiyaan ka miyiga maba jiraanba dadka miyiga maba ogaba kuwii magaaladan ogeyn waabase kuwa miyiga siyaasiyiinta gobolka ayaa macnihii mas-uuliyad darradan intan leeg ee gobolka haysata ka gaabiyey waayo gobol walba mas-uuliyiintiisa ayaa u dhaqdhaqaaqda hay'aday waxba commission kama taradee laakiin waa hadba mas-uuliyiinta cidda gobolka ka mas-uulka ayaa hawsha qabtay ayaan qabaano Sakariye Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiilay waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa